kalfadhigii maanta ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan kadib markii ay xildhibaano ka tirsan golahaasi sheegeen mooshin ay ka gudbinayaan hay'adda UNDP. Inkastoo aanay caddayn daliilaha ay u cuskadeen eedeymaha ay u jeedinayaan hay'adda UNDP, isla markaana ay xildhibaanadu ka gaabsadeen inay arrintani ka hadlaan, ayaa haddana waxaa laga dhexdheehanayay kalfadhigii maanta guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi oo isku maandhaafsan arrinta ku aadan mooshinka laga gudbinayo hay'adda UNDP. Nawaaq baa ay baxaya UNDP. UNDP aad ugu warrayso. UNDP horena waa u joogtay guddoomiyeyaasha guddiyaasha ahaa bilowgeedii. Wax maanta lagu kala dirana anigu ima muuqato. Dhowr nin oo ninkaa hadda aan calaaranayay maxamed cabdiraxmaan ayaa kale ma kuwa ka hayn nin cabdiraxmaan wax kula hor keena anigu mahay xamxamta iyo xantara golaha laga daay koluhu maaha inuu suuq dhowro. Markii hore aanugu maarkeennaana keenina guddiyaashaa keenay waxaa saan ugu aragnaa laga doodi maayo anugu ma odhanay maxaa loo doodi waa anugubaa doodanay anaala noqdaay warka jooji hadalkaam war waan ku magacaabayna daqaab darartay waa lagu magacaabay waxalaana wax ku jiro anu kurahayn anugu maarag horena waa wadi haddana waa le waxba kaa qabar maayo goormaanu guri degeyst kow علي محمد حسين على وعيس تلفزيون كصاب هرقيسا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم